afiyeenka xisbiga mucaaradka ee wadani barxa jaamac batoon oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyay su'aalo ay maanta lagu weydiiyay masuulka xarunta dambi baarista magaalada Hargeysa afiyeenka ayaa waxa uu sheegay in su'aalahaasi ay la xiriireen hadal shalay ka soo yeeray masuulka waxaana uu sheegay inuu wadayo dhaliilaha uu soo jeedinayo xukuumadda haatan ka arimisa Soomaaliland aan wadmaasintii saxaafada iyo shacabka Soomaaliland sharaf talaba tobankii subaxnimo saaka waxa laga yeeray xarunta CID-da ama dambaarista ee magaalada Hargeysa waxa su'aalo badan laga weydiiyay guud ahaan dhaliilaha xukuumiga arwaafka xisbiga ku hadlaya aan jeediyo runtiina wax meesha la yiraahdo dhibo aan kula kulmay meesha may jirin kaliya CID-da si sharaf leh soo dhaweeyay si sharaf leh su'aalo weydiiyay su'aalihii wuxuunba ku saabsanaayeen dhaliilahaan u jeediyo xukuumadda kulmiye lixdii sanadood ee u dambeeyay dabcan taana dee waxaan u haysanaa shahaado inaanu dhaliilno oo dhaliilaha xukuumadda aanu sheegno wixii jawaabana waan siiyey wuxuunba aad dadka waxaan hantaynayaa oo iyaduna meesha ku jirtay arrintii shalay aan ka hadlay ee ku saabsanayd anu deegaanka ka soo jeedo iyo dadkayga iyadana laftirkeedana su'aal bay iga weydiiyeen oo waxay igu dhahdeen arrinta aad tiri madaxweynuhu wuxuu yidhi midgaanka ayrban isaga taaglahay maxaad iyadana ku caddaynaysaa iyadana caddaynteedii gacantan ka saaray waanan u geeyey wayna iga qaadeen wax kaloo dhiboo jirtaana ma jirto wuxuunba i muuqataa inay iska tahay intimidation ama cabsigelin si mucaaridnimada kulul loo joojiyo igana aniga joojin mayso inaan tooshka ku fiiqo dhaliilaha xukuumadda kulmiya ay leedahay inta cimrigeega ka harsanna cadaalad baan anigu rabaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.